السلام عليكم سو دبا صاحبي القصيده ما انت و خو ساسن يي ويل جدي كاسان اوغاننا انو جعلان اي غودا عادي اه هلكاس انا اركن ان تي اتريسينا و خونو بلابايا انو دبا دغتو اتريسينا حي جعسا ويل عادي كاسو كشقي شركتيدا و خينو كوتا لوف لكن حنا اركينا تورين انو يا جعلكيد و هوري و خونو بلابا انو دبا دغتو سيس لا اجلغيد حنا اركينا انو بلابا انو اديكسد ووديسا و خينو بلابايسا اتريسينا جعلاتا و خونو بلابايا مر بدن انو اسيغا اتريسي انو يا جين لكن اتريسينا ما امينيسو و خينو بلابايسا ان داد ادي قف عادي اياتاي هلكاس انا اركنا اتريسي ان بلابايسا انو اسيغتو إن تأييد قرائي وحين بلاوة سينا لدى وحانو كالانا قرائي لدى شيكوين كوكولة تأيواي لدى وحين بلاوة سينا لدى أنما يقول ضي الساء لكن وحان أركينا طورين ملو البينو جعلي أتريسينو رنتو سيك وحين بلاوة سينا سكين لدى انترستو لكن كلالا يكسلاني سا مركو أغاتا طرائنو لمروة وحون كوبا بايا أتريسين لدى هرتيد هالكا سينا أركينا وقتي أودن بينا لقائنا سا أتريسي سا مناه المامي سا أطورها وحان أركينا أطورين وقدال قصونا لانا مدام أمر إقاوتا وحون نقنايا بن آدن سيدو ربا طورا وحون رجينا إنو نقض بن آدن أسعاد وردك ديق عن يشيقيا فيلين كورو نوسع لقيبتي ستحاد ويسو بحضي أو هدر تنوية تالا جنال كو هدر تنوية سيدوغيسا فيلين كان مركو هدر تاني صديق فيلين كو كوحيق إسيا يعني ديق دونا أسعادا وحالي جينا إنا فيديو لايك أنو سيرتيد هدا جنال كو عشو تالي سبسكرام وصار هدا هرو لو جوك تلو أكو مان سنتا سي أكو دافين فيديو حساب بدن آنكا سوق دبنو وانا ما سنتا هاي وحارجين يا إنا كورا حيث دونتين أصحابتا فيديو وان آدكو أخرح بدن وانا ما سنتين أصحابتا بلاو فيلنكا وحوكو بلاوانا يا أتريسين لغومو عاويون تاسونا أركينا إنا هدرتان وحق قريسا وحين بلاوة سا شيكا فيلن إنا قرطو لكن وحان أركينا أتريسين شيكا كستا اسكو داج إنا مسكا حدد أي جوغن وحين بلاوة سا إنا اسكو داعي عالا كدمنا حان أركينا أتريسين هدرتان قوانسان نسو إنا أونا ستا كدمنا حانا أركينا بردويسك وهدا تنفيلين صوصيارا كدمنا أتريسي وحي بلاويسي ويلكي آدو جعلت إنا الصواب عدا وحانا أركينا إنا إسلا شيقيا وحونو بلاوا إنو أشيك الشيك دا آدا يا أوه إلي هالكاسو بلاوا إنو فرن ودرا وحانا أركينا ويلك إنو آدو جعلت أتريسي دا لنكا كالو حانا أركينا أتريسينا إنا حريف كان إسكاد كاد كويا سا حريف كان وحو بلاوا إنو ده ملايا وغطايا شيك دا هدرتان إيا قرتي إنا عان نقطة وحونو بلاوا يا أتريسي مر والبينو قرب كوسيا لنكا كالو حانا أركينا قف داسون وحونا يا بوك وحانو غانينا إنو يا جن كدمنا حانا أركينا طورين إنو يا حونا بلاوا يا ميت كميدا جنية دا إنو كوكيري هل كاسو بلاوا إنو أشيك إنو هدرتان بوك وكسو دهي لكن جن كان يا أشيك وحو البا وحونو أشيك يا طورا إنو هدرتان جعيل غالي أطورا وحكا حناقيا وحونا بلاوا إنو أشيك جن كان وحونو أشيك يا إني هن دد خيامو بدن أو هل كاسو ريا دكر بدن وحونو bilaaba inuu dhawaa ina iska ilaalisa gabdhaha halkaas uu digayaa xalimooyinka waxaan arkaynaa toora inuu nacbiyaa laakiin maamadan ayaa maqlas waxaan u sheegaysaa wiilka inuu haddatan jacayl gali doono laakiin toora uu qoslayaa wuxuuna bilaabaa inuu dhawaa maamadaas iska hadlaysa laakiin saaxiibkiisa u sheegaa inuu run noqon karto wuxuuna bilaabaa toora inuu dhawaa ani qalbi mobilihiyo dhahaa sidee u dhaqdhaqaaqi karaa waxaan bilaabaa inuu soo raacan wiiska halkaas aan arkaynaa albaab qarsoo inuu soo galaa waxaan bilaabaa inuu hore u soo socdaa waxaan ogaanaynaa inuu jinkina imaanay halkaas ay bilaabaa inay imaadaan asxaabta saaxiib waxaan sheegay filinkan quraafaad ay ugu badan inay qaadatiin maahan iska daawada daawasa ahaan la u qaata kadibna waxaan arkaynaa toora mees markuu imaad wiilkana imaanay waxaan karaal gelinayaa jacaylku simi halkaas oo bilaabaa inuu u sii gabadhaas inay taaqiyaan bilay waxaan u maan inina ya toora waxaan bilaabaa inuu mees ka tago toora is xikis ciyaaraya dhilay waxaan arkaynaa toora inuu guuleysanay saaxiibka aad ayuu xanaaqay laakiin toora ayaa u sheegay inuu isjijiyo kadibna xaggaas uu kaftamay waxaan arkaynaa inay soo tagay albaabka jiniyada waxaan yaala buwaag aad u badan dhanka kale waxaan arkaynaa atriisina halkaas aan arkaynaa inay bilaabayso inay soo bin soo qaato waxaana bilaabaysa supermarketkina wax soo adeegato kadibna waxaan arkaynaa inuu maanays gabadha waxaana bilaabaysa inuu u sheegto in alaabtan ay wax cabirto waxaana leedahay ii sheeg qiimaha kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay masquulsantahay atriisa arkaysa filin ayada ay qortina ku masquulsanta waxaan u sheegaysaa inay taa qoraayo gabadha markay aragto waxay bilaabaysaa inay discount u sameyso waxaan bilaabaysaa atriisina amaanto kadibna atriisa markay la amaan halal ay saxsanaysaa waxaan bilaabaysaa inay u mahadcelisaa gabadha kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay bilaabaysaa jawaab ku taageera waxaan bilaabaysaa atriisa inay sax qaadato atriisa markuu u sii xaysaa waxaan bilaabaa inay meesha isku bartaan halkaas aan arkaynaa atriisa inuu faraxsan yahay meesha soo tageysa dhanka kale waxaan arkaynaa maamadan oo meesha joogto waxaan u maanay kuwa filimada duuba halkaas aan arkaynaa atriisa inay isla shaqeeyaan waxaan bilaabaysaa inay dhaadaa filimadii aad ayaa u taageeraa waxaan arkaynaa atriisa inay daawanayso filmka ay soo saartay waxaan bilaabaysaa inay ku raaxaysato sheekada waxaan arkaynaa atriisa dhibaato badan inay kala kulanto sheekada waxaan u dhafartay habeen waxaan arkaynaa atriisa darta inay bilaabaysaa inay u nasato laakiin waxaan arkaynaa intii caawinaysa maamadan ayaan arkaynaa toora inuu baabuur xuli ku wada waxaan bilaabaysaa inay ku qeyliso laakiin maamadan ayaa u sheegaysa inuu yahay wiilka wiil aad u fiican waxaan u sheegaysaa inuu imaad maqaayadda wuxuuna ka cawaa kafee kadibna waxaan arkaynaa toora inuu bilaabaa inuu atriisada oo fiiri maadaama dad ay ku qeyliso wuxuuna bilaabaa inuu daba galo laakiin waxaan arkaynaa toora qalbigiisa oo dhaqaaqay markuu arko atriisada sawirkeeda
intuu yaabo bilaabaya inuu buuggeeda fiiriyo, wuxuuna arkayaa wax ku qoran halkaasoo bilaabaya atriseyn oo arka inuu wiil kale ee jecelsahay. Saaxiibka ayaa bilaaba inuu dhahay, saaxiib jecel maa ku galay, laakiin waxaan arkaynaa tara inuu neceb yahay wax jecel ah. Halkaasoo bilaaba inuu sheegno jecel gelin. Saaxiibka ayaa bilaaba inuu si kaftan ah inuu qabto buugga, wuxuuna bilaaba inuu dhaho, waxaan u malaynayaa u dhaya maamada habaarkeeda inuu dhacay, laakiin atara ayaa bilaaba inuu dhaho, sarad ma galnaa, wixiina bilaaba inuu meesas ku kaftamaa, laakiin waxaan arkaynaa atriseyn inay bilaabayso inay hadalta maamada ilaas, wixiina weydiinaysaa atara. Kadibna waxaan arkaynaa atara markii wuxuu bilaabaya inuu la saaxiibkii wax kasta anaga ka guuleysan jiray, laakiin saaxiibku wuxuu bilaabaa inuu buug wax ku qoro, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho markaan igama guuleysanayso, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gabadhaasi waa jeclaanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabaa inuu gabadhan u soo raro, gabadhaani qof kale maahan waa atriseyn, wuxuuna bilaabaa inuu geedkan kusoo hubiyo, halkaasuu bilaabaa inuu roob kusoo wado. Waxaan arkaynaa waxaan dhan inuu ku qornayo atriseyda buuggeeda, wuxuuna bilaabaa si tartiib ah inuu usoo dhawaado. Atoraa markuu alaas arko wuxuu bilaabaa inuu tirtiro, atoreyn waxaan arkaynaa inuu umaseeray, gabadhan ayaa bilaabay sin dhahday adii jecel ayaa ku galay miyaa. Kadibna atora wuxuu bilaabay inuu dhamaya oo dhaa saas maahan oo dhaa sida wax u fahimta maan, waxayna bilaabay asxaad inay ku sitaan. Halkaasaan arkaynaa atora inuu bilaabay inuu dhamaya, ma ogi wax isu jiidaya oo dhaya, markasta usoo dhawaada gabadhaas waxaa jiiday gabar kamid ayaa oonis, waxayna bilaabay sin dhahday adii hadirta mul u ciqaabi doonaa, laakiin atora wuu diidayaa. Waxaan arkaynaa tiriisada asxaadteeda la joogto, waxayna bilaabay inuu u sheegay in mid kasta uu leeyahay boyfriend oo macnaha gacalisa iyuu leeyahay. Waxaan arkaynaa tiriisada toogteeda lasoo gaaraya iyadoo aamusan ayaan arkaynaa in laga qabanayo afka, waxayna ogtahay saaxiibadeeda inay faanto mar walba, waxayna iska dhigtaa qof leh gacdiso, laakiin waxaan arkaynaa saaxiibadeeda iyada inay yihiin hadartan kuwo iskaabula. Waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabay atriseyn oo lahada, atriseyd waxay bilaabaysa inay naxdo maadaama ay jecelsay wiilkan, waxayna bilaabaysa inay meeska soo taqdo. Halkaasaan arkaynaa atriseyda madax xanuuna, waxayna bilaabaysaa baabuurka inay soo raacdo, waxayna yeesanaysaa inuu roob imaado. Dhanka kale waxaan arkaynaa atara inuu bilaabay inuu dhaco cimilada ama u begin, wuxuuna bilaabaa inuu buug akhrisado, kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu roob hadda keeno sababtoo hadartan wuxuu rabaa inuu ku nasto. Istaqfullah. Kadibna waxaan arkaynaa awooddiisa ay isticmaalaya, waxaan imaanaya roob. Halkaasaan arkaynaa atriseynu meeska dheereen inay bilaabayso inay fiiriso, waxayna arkaysaa meeshan roob uu ka daayo, waxayna go'aansanaysaa inay baska joojiso. Waxaan arkaynaa atriseyn inay ku raaxaysanayso roobka mees keliya ka daayo. Kadibna atoreyn wadniisa ayaa dhaqdhaqaaqaya, wuxuuna dareemaya inay joogto qof oo u dhow, halkaasuu bilaabaa inuu fiiriyo. Kadibna atriseyn baska ayaa u joogsanaya, waxayna go'aansanaysaa inay inta ku degdo wax walba oo dhaco. Kadibna waxay u mahadcelinaysaa ninkii, halkaasay bilaabaysa inay kasoo degato. Markay dhugta soo dhigto, halkaasaan arkaynaa biyaa dhan inay stop qabanaya. Atriseyd waxay arkaysaa in wax walba isbedelay, cimilada dhan haddatan way isbedeshay, waxayna la yaabaysaa cimiladu sidaas ah. Halkaasaan arkaynaa xariifka inuu imaanayo oo atriseydu maanta dhan soo dabaruuraya, waa wiilkii jeclaa atriseyda. Atriseyd loof ayay ku tahay, halkaasay bilaabaysaa inay fiiriso. Meel aan ka fogeyn waxaan arkaynaa atoreyn oo jinka meeshas joog, wuxuuna bilaabayaa atriseyd inuu fiiriyo. Waxaan arkaynaa atoreyn haddatan qalbigiisu dhaqaaqaa, wuxuuna dareen u qaadayaa atriseyda. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu dhawaan helo u dhaya gabadhan jeclaa, wuxuuna bilaabaa inuu meeska soo tago. Halkaasaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu ku guuleysanayo inay u egtahay. Atoreyn wuxuu bilaabaa inuu dhowl cadday, wuxuuna ogyahay inuu noqon karo bini'aadan, waa maadaama uu naftiisa halis gelinayo oo wuxuu rabaa hadirtaa inuu u dhawaado gabadha maadaama uu dhaqaaqayo wadnihiisa. Kadibna wuxuu sawiranayaa atriseyda isoo la joogo, oo halkaasaan arkaynaa dalada inuu ahay, wuxuuna bilaabayaa atriseyda inuu halkaas ku fiiriyo. Waxaana arkaynaa dareen qiirola inuu galayo atooraha. Kadibna waxaana arkaynaa atoreyn meeshinoo ka tagaya, wuxuuna bilaabaa inuu meeska soo tago. Dhanka kale waxaana arkaynaa atriseyda inuu joogo maktabada, halkaasaan arkaynaa inay kaheleyso buug, waxayna bilaabaysaa inay qabsato, laakiin atoreyn ayaa la qabsanaya, wuxuuna bilaabayaa atriseyda inuu fiiriyo. Sidoo kale atriseyda fiirinaysaa, waxaan arkaynaa inay buugga isla dhigayaan. Atora wuxuu go'aansanayaa inuu iska daayo buugga. Atriseyda waxay fiirinaysaa atora, waxayna bilaabaysaa inay meel ku aragtay. Atora ayaa weydiinaya inay meel ku aragtay, wuxuuna bilaabaa inuu la hadlo. Halkaasaan arkaynaa inuu isku baranayo, waxayna bilaabaa inuu meesku kaftamaan cabaar. Kadibna atora kaftankeeda uu begwaanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu meeska tago sababtoo wuxuu ogyahay wax niyadeeda ku jiro. Halkaasaan arkaynaa atriseyn ay xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa anuu su-aas ku weydiin maa bixaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa tara inay soo dabagas, waxayna arkaysaa baabuurkiinu wato, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusto maamada halkay ku dhaaday. Intii hadalkaas ay soo xasuusinaysaa tara ayaa bilaaba inoo dhamu kusii dhaweeya, laakiin atriseyn way ismicinaynaysaa. Atora wuxuu bilaaba inoo dha horaa u socdaa miraacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo korto maadaama ismicinaysay. Atora ayaa bilaabaysaa su-aal baaba inuu u dhigto, laakiin waxaana arkaynaa tara inuu ogyahay wax walba atriseyd ay ku fikirayso. Kadibna wuxuu bilaabaya jecelsa atriseyn oo ugu jawaaba atriseyda waa aamin waaneysaa, waxayna bilaabaysa dhahay macquul mahan. Halkaasay bilaabaysa inay u maado maamada, waxayna weydiineysaa atora inay baaritaan ay ku sameyso. Maamada ayaa talooyin siineysa. Halkaasaan arkaynaa atriseyn oo go'aansanaysa dartan inay weydiiso markaa joogtida leeda maqaayadaas waxaa cabtaa leeda 7 kafee. Kadibna atoreyn wuxuu u sheegaya 27 kafee inuu caawbisi. Halkaasuu bilaabaa inuu u sheego atriseyn waxay bilaabaysaa inay maamada u maado, waxayna weydiineysaa. Kadibna waxaa loo sheegaa inuu 27 kafee oo caawi ay aamin waaneysaa atriseyda. Atriseyna ma wax xasuusato wixii shalay
عبد الكاسي بلاويس معقول ما احنا كدينا حنا اركينا تريسين بوستن دغيسو دنكا كل حنا اركينا تورين او امانا ميسي سا وحونا بلاوا انه في بس قد اتريس ادر تالكاسو بلاوا دبا كلو كسميا اتريس دا امان سوحين بلاوا سين دال ما حنا كفيرن سا بس قد هان واريين كي قار كبد انا روميا روا كدينا تورا وحو بلاين دو كان كو رومي كرا لكن اتريس دا امين وين سا وحون شيغا انه جيني يا اتريس دا مر ول بحب بلاوا سا اتريس ان دا كان ميو دليل يا لهدا وحا املينا انه كفتما kadibna atora wuxuu furayaa qaanadiisa halkaas oo bilaabaya buug inuu ka soo bixiyo wuxuuna bilaabaya hadartan buug inuu qoro waxaana arkaynaa atoreena oo go'aansanaya in atrice ay kulmaan kadibna atrice intee maamada la sheekeysinayso waxaana arkaynaa in ay maamada ka dhamaaneysa kafeeyo waxayna ku cusinaysaa atriceena oo doonto atriceen markii bixay bilaabaysa inuu dhado maamaha ka wulwulin anaa jooga anaa ku aadaa suuqa waxayna bilaabaysa inay mees ku soo tagdo iyadoo faraxsan atriceeda oo aan caaminaysa maamada waxaana arkaynaa markay imaado supermarketka inuu ka horeeyo atora wuxuuna bilaabayaa atriice inuu fiiriyo atriice aad ay u baqaysaa wuxuuna bilaabayaa inuu sii buugii raadinaystay halkaasuu bilaabayaa inuu kasoo tago atriice intay yaatay soo bilaabaysaa atora inay soo daba kacdo waxayna bilaabaysaa inay weydiiso yaa kuu sheegnaa buuggan u baahanahay kadibna atoreen wuxuu bilaabayaa inuu waa iska fahmi maadaama buuggaas akhrisuu dhaya buugga ku xig waaratay kadibna atriice waxay bilaabaysaa wax macquul miyii sheegaysid halkaasuu bilaabayaa inuu u sheego inuu jin yahay atriice waxay bilaabaysaa inay raado maxaa ku jaban haddaa jini tahay atora wuxuu bilaabayaa inuu u sheego inuu isu ruuxyada oo ilaaliyo waxaana arkayna no bilaaw aanu dhahadartan waan la daawanayaa waxaana daawanayaa saaxiibkiisa iyo saaxiibadiisa waxaana bilaawayn adan kan manaxayo kadibna waxay bilaawayn meeshaas iska ooyaan raal halkaana arkayna jibi jacayl inuu ku jiro waxaana bilaawaysa atriis halad inuu ku boobto halkaasana arkayna atoran u baaqay saaxiibkiisa waxaana ku cusinaa inuu ka joojiyo wax la oo sameeyo kadibna waxaana arkayna atriis inay bilaawaysa dad maxaa sameerta waxaana bilaawayn dha saaxiibkiisa la hadlayaa halkaasuu bilaawayn inuu u diro taleefan atriis intay yaabtay bilaawaysa inay taleefan noocay weelada noocaan saaxiibku wuxuu bilaawayn dha ana aqaanu dhahay waxaana bilaabay atriice inuu hadalka joojiyo waxaana bilaabaa wax kale inuu ku qoro waxaana arkaynaa atriice atora in hadirtan wax ay cunayaan waxaana waxaan dhan sameeyay saaxiibkiisa kadibna atriice waxay ku cusinaysaa atora inuu cuno wuxuuna dhaminayaa markii uu horeysay atora wuxuu keelayaa atriice si ay u faraxsan tahay waxaana bilaabaa inuu fiiriyo halkaasuu bilaabaa inuu dhaho ii dhaca leedahoodha inaa bini aadan ahaado kadibna waxaana arkaynaa atora inuu meeska soo tagay waxaana bilaabaa inuu imaadaa saaxiibtiisa gabadha ayaa bilaabaysa inada saaxiib jecel uu ku galay leeda waana laga guulaystay atora wuxuu bilaabaa inuu haa markastaan usoo dhawaada gabadhan waxaa dareema u dhahaa deegnaan atriisad waxay bilaabaysaa buug inay akhriso waxayna bilaabaysaa inay meel kasta iga dhaabaxdo oo waxaana arkaynaa atriise xiise buug inay hayso waxayna bilaabaysaa ina dhaa laga yaabaa inuu jiniya halkaasay bilaabaysaa atriise ina la labaysa waxaana arkaynaa atriise buuggeeda inuu hadartan ku qurmayo atriise inuu hadartan ay isla kulmaan atora ee rabto inay la kulanto saaxiibadu way yaabaysaa atriise inuu waxaana arkaynaa inay la hadlayso saaxiibadeed waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay atriise ina saaxiibadeed waxay u sheegaysaa inay jaanistaa waxayna bilaabaysaa inay saaxiib iskaabulnimadaana deynayso waxayna bilaabaysa inay ku dhigsay leedahay haddaa rabin isoo wac dhanka kale waxaana arkaynaa xariifkan oo mees joog wuxuuna bilaabayaa atriise inuu iska sugo wuxuuna rabay inay hal mar ay soo wacad soo ugu imaado laakiin waxaana arkaynaa atriise inuu ku musquusan tahay saaxiibadeed waxayna bilaabaysa inay hadartan waxaa jeclaan lahaa inuu iga hore imaado isla markiiba waxaana arkaynaa atora inuu kasoo warbaxaya atriise indha ayaa kasoo haraya atriise ina wayna aamin waanaysaa waxayna bilaabaysa inay saaxiibiga ku ficninaya oo atriise waxaa la yaabanta hadduu hal mar qalbigeeda soo gala atora inuu ka hor imaanaa waxayna bilaabaysa inay macquul mahan waxayna bilaabaysaa atora inuu isu dhawaato atora waxaana arkaynaa inuu umaana wuxuuna bilaaban u dhama lugeena oo dhaaqof yahay kadibna atriise waxay leedahay macquul maana leeda anaa dabagal igu sameynaysa leeda meeshaa joogo markaa ogaatid markaa maqasid saaxiibadeed halkaa la dhahay ayaa iyo horso bixisaa atora wuxuu bilaabay inoo dhoolaaday wuxuuna bilaabay inoo dhaho seeret u qaaday haddata ma socnaa kadibna atriise waxay bilaabaysa leeda warkaasi kor uu bax atriisena laakiin xoogaa shaki ayaa ku jira waxayna bilaabaysa leeda waxaan way ugu dhiirdhiilayaa miya asxaabii qeybteena kuwaad intay ku dhamaatay waana maasintiina asxaabta waxaa rajaynayaa inaa video laag nooga saaraysid haddii janaalka cusataan nagu soo birisay kuu dhaafin fideyoda xiiso badan anaga isugu gudbino asxaabta waxaa malayay filimkaas inoo dhammaada maadaama kusoo qaadanaya janaalkaasi laakiin asxaabta dadta waxaa ogaaday markaasi dabakaco oo dad badan ay isheegeen inaa hadartan oo jira qeybo badan filimkaas waxaa rabaa qeybiis dhan inaa hata niisoo qulaasi laakiin hadda itixaan ayaa ku jira waxaan iisoo dhigdhigaya qeybaha kaleeta intaa niisoo dhigi karo asxaabta oo macquul maahan ool hal mar inaan isoo khulaasay laakiin waan isoo kala qeybinaya oo waan isoo gagaabinaya oo kaleeto saddexdii qeyb hal mar qeyb ayaan soo dhigaya asxaabta waxaan u maad celinayaa asxaabta ii sheegtay iyo asxaabta oo janaalkeena ku xiran dhammaantiin waan ii maad celinayaa iyo asxaabta nagu cusub dhammaantiin waan ii maad celinayaa asxaabta intaa kulmi doona fiido ka cis badan waxaan idhahayaa sideas nabadgeliya asxaabta bay bay aan idhahayaa asxaabta meel walba joogtiin waan ijecla asxaabta waxaa tiin my friendis asxaabteeda bay bay.